aqoonyahan maxamed cali bile agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland ayaa kormeeray wada afarhaada oo laga dhisay caasimadda Soomaaliland Hargeysa wadadan ayaa dhaqaalaheeda iska kaashanayaan madaxtooyada Soomaaliland iyo dawladda hoose ee Hargeysa waxana tafaasiil agaasimaha ka siiyay halka ay marayso shaqada wadadu qaar kamid ah injineerada wadadan gacanta ku haya waxaanu joognaa maanta biyo mareenka Ibraahiyay oo koow ka ah 4 kilometir ee la sameynayo wadada halbowlaha Hargeysa wadadan oo la sameeyay 80-maadkii ayaa waxa hadda qorsheeda la wadaa oo ay shirkadda Subway sameeyneysa biyo-mareenadii hore oo laga guuray maxaan ku dhahdaa qaarkoodna xidmeen marka wada la sameeyay muhiimadda ugu weyn ee ugu horeysa waxa weeyaan 700% 800% in marka hore biyaha laga leexiyo saa darteed waxa hawsheedii gacanta lagu hayaa oo hadda waxaan ku dhahdaa gabagabo noqon doonta insha Allah bilowna ah biyo-mareenkii ugu horeeyay oo aanu Ibraahiyay aan gelinayno kalfartiskoogii oo dhamaystiran ayaa maanta lagu bilaabay saas inuu ku socon doontaa ilaa 13 biyamareen oo qaarkood xidmeen qaarkoodna extension lagu sameyn doonaa ama la ballaarin doono ayaa gacanta lagu hayaa oo hadda ay shirkadda Subway sameynaysaa insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan oo qurux badan in arintaas loogu dhamaan doonto leey injineer maxamed baa dhameeyay hawsha anagu shaqada inta badan waxay ka dhacdaa xagga workshopka hawshan aan gelinayna waa hawl lagu soo diyaariyey xagga workshopka ilaahay idinkiina waxaan rajaynaynaa in iska jawaab time-kii aanu diyaarsanay ay si ku dhammaan doonto haddii la yiraahdo hadda maanta waxaan joognaa Ibraahiyay asli baa noogu xiga deetana boosame Siciid safari junction saasi u soconaysa haddii la yiraahdo xagga xeradana waanu tegi doonaa maanta waanu soo tusoonaa agaasimaha gunaanadkii kormeerkana waxa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliland Maxamed Cali Bire oo hore isagu u dhagax dhigay wadadani wuxuuna yiri maanta waxaynu dhigaynaa qasabadii waaweynaa qaybtii koowaad ee biyamareenada oo halkan ka bilaabmaysay Ibraahiyay sidaas soconaysa ilaa inta laga gaadhayo wadadaasi ka gaadhayso agagaarka khayriyada ama daarta Dahabshiil wixii biyamareen meesha yaalla in la safeeyo in la ballaariyo in la dhigo biyamareenno cusub meelaha qaarkood si marka wadaduna sideedaba waa biyamareen marka heshiiska iyaga iyo sida fahamka iyaga imika ah intaan wadada daamur iyo waxba la dhigin bal horta in biyamareen oo dhan la wada hagaajiyo marka intaa la dhameeyo biyamareenada ayaa laamiga dusha laga saarayaa shirkadda Subway baa imika wada madaxtooyada iyo dawladda hoose wadadana wada wada marka waxaan rajaynaynaa kala dib biyamareenada la maareeyo oo biyaha dhinac looga maareeyo wadada ballaarinteedu wax mushkilada noqonmayso waa shaqo ka fudud tan tabiye mareenka ugu adag taasaan aan imika xoog saareyna Warsame Siciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo qurmaahe run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi maaha maxaad mar hore igu sheegi weyday fikir fikir fikir